tixda idani qayladaan dhambaaliyo waa qaraar ammaanada qaadnay iyo dhulkii qabyo tire la yidhi farshaxan qaabeeya oo qorqoro door shuu camira inagu waa qaabdiloo dhirtiiyo carradii qorayd uskaga lagu soo qubiyo xashiish baa qariyey oo qayiray nuurkii bilaa indhaha la qabsaday ayaan qariibsana foolxumada indhaha la qabsaday ayaan qariibsana foolxumiyo halista qarqarkeena taal bad baan ka qashilin dadkana wasakhda qolqolkooda iyo qoyaanka hortooda wadhan halkuu qarin laahuyaca ku sii dara qaybo kale bulshadu isma qabato oo damiirkeennaa qalalay dhibaatiyo shay khatara dariiq kama qaadno oo weynuhu ajar nooga qoro muwaadin ha quusanina qayrkeen kama liidane nasteexiyo waana qabo bilicdu waa waajib qaran ogow qiyamkeeda guud islaamkaa qeexay oo qadarin weysiiyeyo diintaa qiimeeya tidhi quluubta ku haya inay nadaafaddu qaali tahay magaalada qurux u tahay saxada kor u qaado oo qofkana fayadhowr u tahay iimaankana qayb ka tahay rasuulkaa qeexay oo axaadiistaa qortee ha noqon qaadicu dariiq ha noqon deegaan qudhmiye bilicda qaabkeeda dila ha noqon qashinbaahiyaha intuu meel kasta ku qubo haddana maamulka qabsada dembiga ku qalluuciyey yidhaa cidishay ma qaban ogow hooy hooy qaldane ogow qofba wuxuu falaa u yaalla qiyaamahoo haddaad caagada qubtiyo baciyo qoriiyo kartoon dareeriyo qudhunka ura adaa qaad lagugu odhan dembiga qaladkaad gashiyo wixii danta kuud qarribay haddaad qof islaama tahay udgooniye eebba qiray allaha qawiyaa warshoo qur-aanka ayna yidhee madaxda qowlkeeda maqal qorshaha fayadhowrka ee nidaamiya qashinka iyo xeerarka qodob qodob raac. Wasalaamu calaykum.